san ku soo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda waddanka Ukraine iyo dagaalada halkaasii ka tag. Qodobada aan ku soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona wadahadalada uu waddanka Turkigu garwadeenka ka yahay ee dhexmari doona Vladimir Putin iyo Vladimir Zelensky waqtiga la qaban doono cidda ka qayb galaysa iyo xilliga uu dhici doono oo faahfaahin laga helay. Waxaa kalaato oo aan halkan idinku soo gudbin doonaa jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa xogayaha hoggaamiye Antonio Guterres waxa uu sheegay in uu dhinacyada ay quseyso arrintaasi, gaar ahaan madaxa arrimaha bini'aadamtinimada oo ugu yeeray sida ugu dhaqsiyaha badanna ugu amray in uu la shaqeeyo labada dhinac ee dirirtu ka dhaxayso, waa Ruushka iyo Ukraine, si dhinaca bini'aadamtinimada looga wada shaqeeyo. Waxaa kalaato oo aan halkan ku soo qaadan doonaa waddamada reer Yurub iyo reer galbeedka kala aragti duwanaansho dhinaca dagaalka iyo falcelinta looga falcelinayo ayaad moodaa inay soo food saartay ama dhexdooda xilligan ay taagantahay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan ku soo qaadan doonaa. Si gaar ah aan ku horeyno dhinaca waxyaabihii ugu dambeeyay, dagaalka ka socda waddanka Ukraine toddobaadkii saddexaad ayaa sii dhammaanay, xaaladduna waxaad moodaa in ay tahay mid ilaa iyo hadda xitaa aan la garanaynin gabagabada dagaalkaasi iyo waqtiga, waxaana keenay in maalinba maalinta ka dambeysa waji cusub dagaalku yeelanayo, sidoo kale tana culayskiisu uu sii kordhayo oo uu marba marka ka dambeysa sare u sii kacay. Dowladda Ruushka waxaa la islahaa oo aaminaadu ahayd markii hore in ay saacado kooban iyo toddobaadyo, sida weliba mararka qaarkood meelaha qaar lagu sheegay 7 iyo 3 saacadood, inay ku soo gebagabayn doonto weerarkaasi. Laakiin waa ay noqon weyday sidii la mooday. Weliba Ukrainiyiintu awood xoog badan ayay muujiyeen oo saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyeyba iyaga ayaa guulo sheeganay, halka ciidamada Ruushku aad moodo dhinaca bariga inay isu ururiyeen oo ay rabaan keliya inay badda madow iyo dekedda Mariupol iyo sidoo kaleeto gobolladii dhowaan ay la wareegeen iyo gobolka Crimea oo 2014-kii dagaal sidan oo kale uu Ruushku ku qabsaday in ay rabtaan inay isku xidhaan dhinacaana ay ama jamhuuriyadaha ka dhigaan ama Ruushka ku darsadaane waxyaabaha cadaadiska iyo aftida laga qaadayo dadka reer Ukraine iyo madaxweynahoodana ay arrintaasi ka mid noqoto. Ruushku dhinacaas ha u aruursaday cadaadiskii iyo culayskii iyo duqeymihii aan kala sooca lahayn iyo kala joogsiga midna habeen iyo maalin ee ka dhacayay magaalooyinka ugu waaweyn ee waddanka Ukraine, halkoodii ayay kasii socda. Madaxweynaha waddanka Ukraine oo isaguna filashadiisu ay noqon weyday sidii uu moodayay kadib markii reer galbeedku ay ballamo aan wax badan ka miro dhalin marka laga reebo dhaqaale, dawooyin iyo waxyaabo la mid ah siduu doonayay inaan noqonin, markii loo sheegay dagaalkana uu arkay intuu jiidi karo isna siduu rabay way noqon weyday oo waxa uu islahaa maalmo ka hor, dagaalkan waad ku adkaan kartaa. Laakiin dadaalkiisa ugu badan waxa uu ahaa wadahadal aan gallo, war wadahadal ha nala geliyo, marar kala duwan ayuuna ku celiyay. Wadahadalladii noocaasi ahaa ayaa hadda bilaabmay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu taleefanka kula hadlay labada dhinac, waxayna aqbaleen kulan ay isugu yimaadaan caasimadda waddanka Turkiga, halkaana ay ku wada hadlaan. Madaxweynaha waddanka Turkiguna uu arrintaasi dhexdhexaadiyay, dowladda Turkiga doorkeeda diblomaasiyadeed iyo nabadeed ee dagaalka ka socda Ukraine aad buu uga sarreeyay wadamada 29 kale ee NATO ku jira ama 72 waddan ee midowga Yurub, hadda la isku yiraahdo markii Britain ee Ingiriiska ka baxay laga reebo, iyo Ingiriis, Canada iyo dhammaantood wadamada kale, sababtoo ah isagu inta badan dhexdhexaadin iyo nabad, halka wadamada kale oo cuna qabatayn cadaadis, cadaawad iyo sidoo kale hub ay u dirayeen iyo dhaqaale waddanka Ukraine iyagu bixinayeen, waa mid keentay labada dhinacba inay ku kalsoonaadaan, waxaana arrintan ka caawisay saaxiibtinimo hore oo dhinacyada la lahaa iyo in ay kolkii horeba ahaayeen kuwa sanadihii lasoo dhaafay calaaqaadkooda isku wanaagsana. Labada dowladood horey ayuu u kulmiyey oo magaalada Antalya waxaa horey ugu kulmay saddexda wasiir arrimo dibadeed, waa Turki iyo Ruush iyo Ukraine, waxayna ka wada hadleen arrintan. Laakiin markaas inayna go'aan dhinacyadan gaari karin waa la ogaayey, micnaheedu gogol xaarka kulankan ayay ahayd, haddana waa la gaaray arrintaas. Dimitri
Baskov oo ah afayeenka aqalka kriminaalka ee looga arimiyo waddanka Ruushka waxa uu sheegay in ay arintaasi aqbaleen maalinta Isniinta ana wadahadaladu ay bilaaban doonaan waxa uuna sheegay madax labada madaxweyne saddexda madaxweyne waa kan Turkiga Ukraine iyo Ruush inay ka wada qaybgali doonaan kulankaas isaga Isniintana laga yaabo laakiin hadda qabanqaabo aad u xoog badan ayaa waddanka Turkiga iyo dhinacyada kaleba ka socda iyada oo taasi taagan tahay lana sugayo wadahadaladaasi waxa uu soo baxay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo social media ka soo muuqday oo sheegaya in uu aqbalay mid ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa ee waddanka Turkiga uu raadinayay waddanka Ruushku rabay oo saddex qodob ahaa qodobku waxa uu ahaa in dawladda Ukraine sida Finland iyo Sweden ay dhaxdhaxaad noqoto naato aysan ku biiri karin sidoo kale tana waxa ka dhaxeeya reer galbeedka iyo Moscow iyadoo aysan haba yaraatee wax ala qaadaya dhinac la safasho aysan arintaas iyada u dhaqaaqin waana mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn markii laga reebo Crimea inay aqoonsadaan inuu Ruushku leeyahay inay jamhuuriyadahan ee labadan gobol ee Luhansk iyo Donbas ay u aqoonsadaan iyagana jamhuuriyado madax banaan ayna gooni goostada faraha uga qaadaan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kale ay ka hadlayeen qodobkan ayuu ahaa madaxweynuhu waa uu aqbalay marka Zelensky waxa uu laakiin ku xiray in damaanad dhinaca saddexaadi uu damaanad qaad rasmi ah oo amnigooda iyo jiritaankooda iyo mustaqbalkooda uu keeno aftina laga qaado dadkooda shacabka arintaas iyadii waxaad moodaa in jab iyo soo dabac aad u weyni uu ka muuqdo dhinaca waddanka Ukraine halkaas waxay xaaladii taagan tahay dhinacyadii oo hadda isku soo dhawaaday iyo wadahadal la filayo inuu dhaxmaro dagaalkii oo xawli u socda barakocuna waa uu taagan yahay laakiin dagaalkan waxay dad badani aaminsan yihiin inuu dabka ku sii shiday hadalle xanaf leh oo NATO wadamada reer Yurub ka soo baxayay maalinba maalinta ka dambeysa iyo Japan oo dhinaca Aasiya kala safnayd markaas waxa ayna ahaayeen Putin waa dhiigyacab waa dad qalato dhiiga dadku ku nool yahay waa waxa weeye wuxuu doonayaa Ukraine duminteeda dadka wada hadalada noocaasi ah hadalada ugu kulul waxay ka soo baxayeen madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden Emmanuel Macron oo isagu calaqaadka ugu wanaagsan ee wadamada reer Yurub ama NATO ku jira ay la leeyihiin kan ugu wanaagsan isagu la lahaa Putin tan iyo markuu dagaalku bilowday lana xasuustay inuu marar kala duwan la hadlay iskuna day inuu xal rasmi ah helo oo xitaa uu sheegay inuu madax xanuun iyo stress aad u badan ka qaaday hadalladii uu Putin marar kala duwan la hadlayay ayaa waxaad moodaa hadda in uu soo bandhigay caqabada hadalada xanafta leh ay ku yihiin nabadda waddanka Ukraine iyo xal in si rasmi ah loo gaaro waxa uu sheegay hadalada adag ee xanafta leh in ay kali macnahoodu yihiin inay dhib sii keenayaan wax nabadda waxba ka tarayna haba yaraate waa maamadii Soomaalida ee ahayd aflagaado nabadna waxa kaagama tarto colaadna ee colaadna waxa kaagama tarto nabadna way kaa geysaa waxaad moodaa marka halkaas inay taasi ka soo baxday laakiin dawladda Mareykanka oo iyaduna hadashay waxa ay sheegtay in aynan ula jeedin marnaba hadalladooda dhinaca loo sariftay ee ah ama loo fasiray Putin shaqada waa inuu baneeyaa oo la helaa dad kaleeto oo bedela Putin midaas marnaba anaga nagama ahayn ayay leeyihiin iyagu sababtuna waxa ay tahay kriminaalku aad buu dhibsaday hadallada kulaylka badan waxayna tani ku soo aadaysaa saacada uu kadib markii uu Ruushku soo saaray xog ama war sheegaya in shidaalka iyo gaaska wadamada reer Yurub loo iibgeeyo oo ay ku nool yihiin ee Ruushka ka soo baxa kaliya in lagu gadan doono lacagta liraha waa lacagta waddanka Ruushka aan idhaahdo lacagta waddanka Ruushka liraha ma lacagta waddanka Ruushka kaliya in lagu gadan karo taasi waxay Ruushka ka caawinaysaa in lacagtiisu ay wali awood ku sii dhex yeelato wadamadaasi sida hadda looga cararayana aysan noqonin guud ahaan marka la fiiriyo iyo weliba hanaanka jira inta jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa oo inta badan kulaylka iyo dhibaatada ugu badan iyaga xilligan ay haysato waxaad moodaa inay iyaduna hadda aqbashay oo ay ogolaatay in dadaalkooda ugu badan ay ku bixiyaan xogayaha jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa Antonio Guterres waxa uu sheegay in uu wakiilkiisa dhinaca bini'aadamtinimada qaabilsan uu amar ku siiyay inuu dhinacyada kala shaqeeyo si looga baxo xaaladaasi iyada taasina
waa mid muujinaysa in hadda aad moodo ku talagal guud oo xal loogu helayo arrimahan inay jiraan. Waxaa kaleeto oo dhammaan wararkan hadda dhinaca masaalixda ku wada dhowey ay soo baxayaan kadib markii ay waddamada reer Yurub iyo xubnaha NATO kulan ku yeesheen xarunta ay NATO degan tahay ee waddanka Belgium, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Brussels, ayna dhinacyadu isku afgarteen in aysan dagaal toos ah ku qaadi karin Ruushka. Sidoo kaleetana diyaaradaha Poland yaalla ee NATO leedahay aan la siin karin weliba dowladda Mareykanku ay si cad u diiday sababtan ay u arkaysay khatarta ka iman karta hubka aan arxanka iyo naxariista lahayn midna ee waddanka Ruushku adeegsan karo, kuwaasi oo waddamo badan oo reer Yurub horta ay gubanayaan haddii la taabto, iyo cabsi laga qabay dagaalkii saddexaad ee adduunka oo bilowda. Waxaadna moodaa waxaabaasi oo dhan hadda in laga badbaadi doono waddanka Turkiguna uu noqon doono hogaan u soo baxay waddamada reer Yurub iyo NATO. Dunida qaarkeed waa ay ku ammaaneen tallaabooyinkan, inkasta oo ay jiraan kuwo kaleeto oo aaminsan in uusan waddanka Turkigu NATO uu dhinac isooga dhigay oo uu ka doorbido inuu Ruushka raaco. Ay jiraan eedeymo noocaasi ah, laakiin NATO lafteeda ayuu dhibaato Ruushku ee Turkigu ka badbaadiyey sababtoo ah dagaal iyo culays ay la galaani waxba uma aysan tarteen, mana aysan marnaba iyagu isku waafaqeen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.